برساب كحيجين كقبل كسنة إسماعيل عبد حسن أي حرق كتر أي حرون عصبة عافماد ولا جهير قلي يجودها مجال دع عرقابو إسلام مركزنا اللوجو مقعدر أي عرقابو شيفو ميديكال سنتر تاسيو يقل لي دكتور عبد الله أحمد شريل أو كمد الدخاتير تي مدد دير قبل كسنة كسو شقين يي حرون تاني أي وحوين كتر دون تبايا عافماد كتر قبل كسنة برساب كحيجين كقبل كسنة وينين أي المسؤولين كلا دوان أي قيب قيبو بغضي قيبها بوكان دا كلا دوان لوجو تلا galay ee ku yaala xaruntaasi munaasabad kooban oo lagu dhaafuray xaruntaasi caafimaad isla markaasina lagu qabtay hotel qudusna waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta caafimaadka ee gobolka sanaa ganacsato culimaadiin siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo badan ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay doktor abdalle ahmed jibriil oo faafayn ka bixiyay xarunta caafimaad ee ciirgaabo shifo medical center marka runtii xaruntan shifo medical center qayb maaragtay bukaan socodki qayb bukaan chiefka qayb maaragtay insha Allah delivery ga ama dalmada insha Allah waana hormarin doona insha Allah hadba maaragtay qaabka iyo systemka iyo qalabka iyo sida ay maaragtay inoo suurtoodo insha Allah waxaan ku dadaalena inaano maaragtay sheebarka aan tayeno dawada wixii la kala hubiyo oo dawo maaragtay tayale oo qofkii maaragtay si fiican wax u tareysa in loo keeno tayada iyo qiimahaaba insha Allah aanu eegno insha Allah sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay masuuliyiinka kala socday wasaaradda caafimaadka iyo biyaha ganacsato masuuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Golis iyo xubna kale oo soo dhaweeyay furitaanka xaruntaasi caafimaad Dr. Abdalla waxa weeye marka gobolka Saraag la yeegayo wadaqaatiirta ugu sanyeersan maadaama uu ku soo kordhiyay barnaamij kale oo ah xarun kale oo caafimaad oo shifa ah waxay ka taraysaa wax weyn ina misraha magaalada in joogno ama gobolka in joogno wili marka la eego baahiyaha caafimaadka waxaan is leeyahay kow ma joogno waxaan leenahay hawshan iyada ah waxa loo baahnaa waana shaqadiisi wax weeyaan aqoon korodhay oo intii ka ballaadhan iyo waxa weyn adeegyo intii wax weyn maxay ahayto ka ballaadhan ayuu noo keenay ilaa waxaan ka baraynaa mid guuleystay in ilaahay uu ka dhigo Dr. Abdalla soo noqday alxamdulillaah weeye waxa weeyaan waa cudud soo korodhay dhakhaatiirta iyo caafimaadka gobolka ku ay xidhnayd oo meelo kale ka shaqeynayay sidoo isagu noo sheegay waa la tabay runtii aadna waa lagu baahnaa hadduu inoo soo noqday horta marka koowaad aanu mahadcelinaynaa dhakhtarka waa soo dhaweynaynaa cusbitaalka ciyaadada uu noo furay ee cusubna soo kordhay waa soo dhaweynaynaa Abdalla barka aad iyo aad baa lagu faraxlay ilaashay markaan magaalada ku aragnay saakar meeshii uu furay baanu tagnay oo sariirihii baa yaala sheybaadhka baa yaala waa yeel bada baanu ku tagnay aad iyo aad baa lagu faraxsanay halkaa waxa leeyahay wari dhakhaatiirteenna aynu aamino kolba anigu waxaan aad iyo aad irahdaa dowladdii cusbaydo muuse madaxweynaha ka ahaa waxyaabaha aan isleeyahay kolba waa soo kordhisay dee naasir bay isu duwan nooga soo dhigtay marka waxaan leenahay soo dhowow cusbitaalkana waa soo dhoweynaynaa waana kugu kalsoonnahay sidaa la sheegayna waxa weeye maanta baahida reer ceerigaaba waa isku filan tahay dhakhaatiirteeda haddii ay iimaansanayaan weeye sheybaadhadeeda dhakhaatiirteeda cid allaal ciddiidi ma taqaanaa baahideena si fiican u dabooshayna khayr allah siyaan sidaa la sheegay marbay wax lahaan jirtay isbitaalka dowladda qura waxaa ku soo kordhay manhal oo bareefad ah oo xilli dhexdaada ahayd iminkana waxaa ku soo kordhay farmasiga Shifa Hospital waxaan leeyahay waxaas oo dhan waxay la socdaan waa xajmiga magaaladu ay hadba yeelanayso iyo xadiga dadku uu kordhayo ayaan leeyahay masalan tusaale ahaan magaalada marba elektroniga oo dhan waxaa ka furnaa meheradeeda dollar forest dhowr sano ka horbay ahayd iminkana waxaa ka furan ilaa 20 meheradood oo elektroniga sababta keentay uun waxa weeye waa kororka dadka iyo koboca dhaqaalaha marka dee sidaa la sheegay waan soo dhaweynaynaa diktoorka oo dhakaatiirtii khibradda iyo experience-ka lahaa waddankan ka mid a faraxsanahay inaynu maanta daah furayno cusbitaalka cusub ee leenoo furay ee Shifa Hospital oo inoo furay nin muwaadina oo in badana ka shaqeynayay gobolka oo maanta gartay in loo baahan yahay xarun cusub
oo magaalada wax taraysa oo bukaan chiefkii iyo qaybti daawaynta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anagoo makhraantika awliba in gobolka baranna uu ka furay gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay in loo baana xaruntan caafimaad ee Dr. Cabdalle Ceergaabo ka furay tarkan shishifo Ceergaabo oo leeyno furay oo noo furay Cabdalle oo ah dhaqtar aynu baahay weyn u qabnay aad baan u soo dhaweynayaa run ahaantii Cabdalle wuxuu ahaa dektor Ceergaabo run ahaantii wax badan ka qabtay gobolkiisa aad ugu soo noqday waa wax loo baahan yahay waana soo dhaweynaa boqolkiiba boqol run ahaantii si kastaba ahaatee xaruntan caafimaad ayaa lagu qalabeeyey qalab casri ah waxaana ay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada xaruntaasi imanaya iyadoona sidoo kale ay xaruntani bartamaha magaalada Ceergaabo ku leedahay qayb kale oo loogu talagalay dawooyinka Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceergaabo